tirakoobka dadka iyo guryaha oo 10kii sanaba mar la qabto ayaa markii afraad dalka Itoobiya oo dhan ka bilaabanaya. Tirakoobkan oo dalka si rasmi ah uga bilaabanaya 30ka bisha magaabiit 2011 ayaa saldhig u ah hanaanka wax qaybsiga deegaamada kala duwan ee Itoobiya ka kooban tahay, sida hanaanka kuraasta baarlamaanka, federaalka, miisaaniyadda deegaamada iyo adeegyada horumarineed. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinku soo gudbin doono kulan ay yeesheen guddiga abaabulka iyo wacyigelinta tirakoobka deegaanka iyo guddiga komishanka tirakoobka dowladeenka Soomaalida, iyada oo waqtiga ka harsan goorta la qabanayo tirakoobka afraad ee dadka iyo guryaha uu dhow yahay ayaa waxaa madaxtooyada deegaanka ka qabsamay kulan ay yeesheen guddiga abaabulka iyo wacyigelinta tirakoobka deegaanka iyo guddiga komishanka tirakoobka dowladeenka Soomaalida, shirkaas oo lagaga hadlayay halka uu marayo diyaargarowga loogu jiro tirakoobka si waqtiga yar ee hadhay iyada oo laga faa'iideysanayo loo dhammaystiro waxyaabaha aan qabsoomin. Shirkan ayaa waxaa furay islamarkaana soo bandhigay ujeedada shirka iyo qodobada lagaga hadli doono madaxweyne ku-xigeenka dowladeenka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim. Ajendahanu ka wada hadlaynana waa waxqabadkii komishinka ilaa bishii yakaatii 30-keeda howlihii noo qabsoomay, howlaha socda iyo howlaha u baahan mustaqbalka in ahmiyad gaara la siiyo. Warbixin kooban baa la diyaariyey oo ku saabsan waxyaabihii ilaa hadda inoo qabsoomay, halka taa inaanu dhegaysanno howlihii qabsoomay, inaanu fikir midaysan ka qaadanno howlaha socdana ee kaalintaanu ku leenahay inaanu ogaano, howlaha kale ee noo dhiman la xiriira diyaargarowga tirakoobka afraad ee dadka iyo guryaha inaanu assignmentka kala qaadano ayay noqon doontaa qolka. Ajenda kale oo la xiriira tirakoobka ama shaqooyinka komishinka tirakoobka day jiraan waa la soo jeedin kara. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay dhageysiga warbixinta komishinka tirakoobka oo soo bandhigay waxyaabihii qabsoomay diyaargarowga loogu jiro tirakoobka dadka iyo guryaha ee markii afraad ka qabsoomaya dalka. እንግዲህ የአራተኛውን ዙር የህዝብ እና ቤት ቁጥራ ለማካሄድ ያው በርካታ የዝግጅት ስራዎች እየተካሄዱ ነው። ስለዚህ በክልላችን si loo fuliyo tirakoobka guryaha iyo dad ilaa ay hadda waxa la sameeyay diyaar galow badan, waxaana ilaa ay hadda diyaar galowga la sameeyay ee deegaanka aan rabaa inaan warbixin idin ka siiyo. Waxaana ugu weyn shaqooyinka ilaa ay hadda la qabtay ee waqti dheer qaato diyaarinta xariiradaha goobaha doorashooyinka guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jiri doona 7475 goobood oo tirakoobka iyo weliba sidoo kale 1660 goobood oo lagu maamulayo tirakoobka dadka iyo guryaha, waana diyaar dhammaantood. Dhanka kale waxay la xiriirtaa qaab dhismeedka heerarkeeda kala duwan ee tirakoobka, waxaana dusha kala soconaya guddiyada kala duwan ee komishinka tirakoobka dal. Kadib markii la dhisay guddiyada tirakoobka ee deegaanka ayaa 39 degmo iyo weliba sidoo kale 6 maamul magaalo ee deegaanka guddiyada laga aasaasay ayaa gudagalaya shaqooyin koogii loo igmaday. Dhanka kale waxaa garab socon doona wacyigelinta lagu fidinayo goobaha waxbarashada ee dhinaca dhanka tirakoobka. qorshuhu wuxuu ahaa in laba goobood heer deegaan laga qabto tababarka. Marka caqabada xagga amniga la xiriira darteed ayaa waxaa la sameeyey goob saddexaad oo ah magaalada Hudud ee gobolka Daawa oo lagu tababarayo xubnihii ka imanayay degmooyinka ka kooban yahay gobolka Daawa. Marka 16 xubnood ee kusoo qaatay tababarka deegaanka jijiye ka tegay awaasa tababarka national duty uu kusoo qaatay, laba kamid a oo dhalinyartii ayaanu maxaan ku dhahaa ka codsanay inay naga caawiyaan oo macalimiin reer jijiga ahaa, kuwiiba naga aqbalay. Imika Hudud bay joogaan, tababarkiina gobolka Daawa xubnihii laga keenay xaggaas ayaa lagu tababarayaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaad ogtimaan umaleynaya xilligii tababaradan ay socdeen markay la imaqto 7 xubnood oo xubnihii tababarka inay qaataan ah ayaa nagaga geeriyooday bedelkoodii. Waxaan sameynay inaan maadaama waha regional duty waha dadkan inay tababarayaal dib u noqdeen la rabay, waxaanu ka buuxinay
xubnihii raaso naga dhinna naga dhinmay oo kale kootaagi jarati iyo dolobay ee laga buuxiyay marka xubnaha dhowtola gobolka afdheer tababarka bixiya labada degmo oo kale ayaan kasoo qaadnay sidii bay marka tababarkii marka ugu qaadanayaan fiildu marka dhammaan dadkii loogu talagalay tababarada marka laga reebo dhowr qof oo soo daadahay oo aan yani kasoo qayb gelin si fiican bay adugu u kala socdaan xogo caqabado la xiriira dadka tababarka qaadanaya oo shuruudihii aanu markii hore inaan ugu talagalay in lagu soo xulo ood muddid inayna ku soo xulin walow aan awaamiirta u gudbinay command post anagoo isticmaalayna aan laftarka gobollada maamulada gobollada iyo xubno kamid a degmooyinka laftigooda aan fariinta u tabiyey laakiin waxaad moodaa in shuruudihii loogu talagalay aysan ku soo xulin waayo waxa aanu aragnay imika tababarkan jijigo kale dadka qaadanaya waxaa kamid a dad da-a oo dad waayeela yani oon tabletka isticmaalkiisiiba ku adag yahay ama indhihi aan waxba ka arkaynin iyo dad mathalan ba curyaamiina oo aan yani gacmo aan dad aan gacmaha tabletka ku isticmaali karaynin dumar uur la xataa dad soo qoray baa jira oo aan ku celinay marka waxyaalihii shuruudihii u baahnaayeen in lagu soo xulo mayna soo mayna inaan la raacin xaggaabaad ka garanaysaa marka caqabadan jirta ee ah inayna tirakoobayaasha iyo kormeerayaasha iyo goobaha tirakoob ka dhacay inayna isku dheeli tirnayn waxaad moodaa haddana caqabad kaloo inagu abuurayno oo ka yani deegaan ahaan oo ah dadkii soo xuli la yidhi oo shuruudda kusoo xuli la yidhi dad aan munaasab ku ahayn bay degmooyinka qaarkood ay soo xuleen taasina markii shaqaalihii cududii shaqaalaha nagu yarayd ee aanu markii hore lahayn ma kafar garanayaan dadkii lasoo xulay haddana haddii laga dhigo dad aan ku habooneyn yani waa caqabad kaloo ina hortaa la weeyaan marka walow aan haddana fariin labaad ku celinay oo dhowaana aan haddii la yidhaahdo beri wixii ka dambeeya tiimka dabagalka madaxtooyada aan rabno inaan dhammaan gobollada ku wada qorno laba saddex xubnood ilaa afar xubnood si ay howlahan tababarada tirakoobka iyo hawsha tirakoobka laftigeeda dabagal ugu sameeyaan iyo in yacni guddiyadii loogu talagalay heer degmo iyo heer gobol iyo heer qabole in laga dhiso waa la dhisay laakiin inay ka shaqeysiyaan taasna insha allah waanu qorsheynay hadda inaanu ku xoojino tiimamkaasi si dad xilkas ah oo shaqadii gudan kara oo welibana shaqo dheeriya qaban kara in ay meeshii nooga soo baxmaa loo baahayan weli caqabada kale ee ay inta badan kasoo sheegayaan waxa weeyaan goobihii qaabkii qorshada u diyaariyeen imika tababarka soo socda bisha 12 ilaa iyo 24 dhacaya ee dhammaan gobollada ka dhacaya dadka lagu tababaraya maadaama aada u fara badan yihiin tusaale ahaan jijigo kale ilaa 1800 oo qof weeyaan dadka lagu tababaraya abalka loogu talagalayna waa wax heer qaran lagu go-aamiyey oo qofkii tirakoobaha ahna waa 200 qofkii waxaan ku dhaha kormeer ahaana 240 weeyaan waxaynu kordhin karna maa waa nationally wax la seed gareeyey oo reed ah weeyaan innaga meelaha qaarkood kuleylahale waa laga inaan kuleylo ku biiraan taasi dadkiina waxay leeyihiin naguma filo oo yacni caqabad inay ku yara noqonayso waxyaala waxaad moodaa ka go-naansho la-aan inay ka muuqato waayo wax innaga inoo gaara maah wixii muxuu markuu yahay wax nationally la seed gareeyey dadka kale si ay iskugu dabarayaan 240 inay inagu dadkeenu waxani masiir qaran iyo yani masiir umadeed iyo wax ahmiyad aada ugu weyn ugu fadhiya bulshadeena maadaama oo ay tahay inaynu dadkeenii tababarkan ka qeyb qaadanayay ama yacni howlahan howlwadeenada ka ahaa inay hawshaasi aynan u dhaadhacsanayn baad moodaa bal markaa guddiga abaabulka iyo wacyigelintu inay heer deegaan inay hawshaasi si gaara iskaga xilsaaraan oo hadda ahaan kolaba madaxweyne ku-xigeenka soo jeedin doona qorshe waxaa rabaa aan rabno in xubnahan hogaaminta heer deegaan aanu ku kala madhibno oo lagu kala qoro gobollada si ay hawsha loo dardargeliyo marka waxyaalahan ku daray intaas baa ugu muhiimsan kadib markii la dhagaystay warbixinta komishinka tirakoobka ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida ahna guddoomiyaha guddiga tirakoobka deegaanka soomaalida mudane aadan faarax ibraahim waxa uu soo jeediyey hadal kooban oo ku qotoma diyaargarowga loogu jiro tirakoobka waxa uuna yidhi waxaan ku darayaa kow guddiyadii heer gobol ilaa heer degmo waa la dhisay heer qabale ayay wax ka dhinnaayeen qiimeyntii heer qaran lagu sameeyey
deegaanadu intooda badan commissionki ilaa heer degmo ayay ka dhiseen dhowr kelilba degmooyinka qaarkood aan ka dhisin balse heer qabaleeyo kooban oo deegaanka amxaarada keliya laga dhisayahay kolka waxaa la isla gartay muddo toddobaad gudaheed in ilaa heer qabale la gaarsiiyo guddiyadii laga dhiso waa fariintii waan gudbinay kolka degmooyinku way bilaabeen kolka guddiyadii way bilaabeen inay dhisaan dhowrka beriya soo socdana warbixin dhammaystiran inaanu ka helaan isku dayna sidoo kale guddiga abaabulka iyo waxbaradda oredi wuxuu ku cad yahay awaamiirta loo dejiyey howlaha tirakoobka waxaa hogaamiya xafiiska xidhiirka dadweynaha tababarna way qaateen kolay suuraya ka warqaba tababarkiina hoos baa loo dhaadhiciyey hawshaasna waa hawl la qabtay kolka guddiga inaanu xoojino waxaa xubna ka ah srtv iyo xafiisyo kale kolka guddigaasna inaad active ka dhigtaan waa lagama maarmaan oo dhinaca abaabulka iyo wacyigelinta shaqooyin ballaan in laga qabto arrinta kale muhiimkii waa finansiga oo kale accountiyo in laga furaa la rabay heer magaalo heer gobol iyo heer degmo kolka waxaanu isla garanay in accountiyo la furo balse ay saxaaxaan xubnaha hadda lacagta degmada dhaqdhaqaajiya ama magaalada waa cid kale inay la qabsato way adag tahay tababar dhinaca finansiga iyo nidaamka maaliyadeed bay u baahan doontaa kolka waxaanu door bidnay xubnahan hadda degmo kasta jeega saxeexa inay saxeexaan iyagoo lacagtaas dhaqdhaqaajiyaan accountiyadiina in la furo tii heer deegaan waa la furay heer degmo heer maamul magaali heer gobolna in la furo xafiiska maaliyadda waanu qoray hawshaasna waa la bilaabay gaar ahaan xafiiska maaliyaddu sababto wuxuubanigo noqday commissionka waa taas dhinaca financiga dhinaca kale waxaan qorsheynay inaanu shaqo qeybsi sameyno xubnaha commissionka gobolada ku kala qoro kolka commissionka heer deegaan in aanu caawino commissionka heer gobol commissionka heer gobol ama xubnaha heer gobolna inay degmooyinka caawiyaan degmooyinkuna qabaleyada inay caawiyaan kolka xubnaha cabinetka degmooyinka in qabaleyada lagu kala qoro si ay u caawiyaan guddiyada heer qabale islamarkaana shacabka u abaabulaan wacyigeliyaan guud ahaan howlaha tirakoobka inay iyagu si dhow ula socdaan ay dabagal iyo taageeraba tirakoobayaasha kormeerayaasha iyo guddiyada heer qabale inay u fidiyaan kolka qodobkaas in fikir laga dhiibto ta kale waxaa rabnay inaa fikir laga dhiibto xubnihii national TOT-ga ka qeyb qaatay ee hadda tababaraya dadkii gobol macnaha gobollada tababarada lagu qabanayo tababarayaal ahaa iyagana inaan hoos u dhaadhicino xubnahan hadda tababaraya TOT-ga dadkan ay tababareen baa markaa gobol kasta tababarka loo qabanayo kormeerayaasha iyo tirakoobayaasha iyagaa siin doona ka xubnahan iyaga tababaraya shaqadooda hadday ku egtahay kolkaa waxaan isla qaadanay maadaamay technically-na fahmayaan shaqadan shaqaalaha kale ee degmooyinkii iyo maamul magaalooyinka loo dhaadhiciyana intooda badan kuwo meelo kale ka yimid ay yihiin oo xafiiska CAC kuwii u shaqeynaya baa lasoo dhaadhiciyey isma macnaha luqadiina ma garanayaan kolkaa iyaga inaanu kharashkooga bixino oon ku kala qorno gobolada 20-kaas xubnood gobolada inaanu ku kala qorno shaqaalahan kale meelaha kale la keeno inay caawiyaan guddiyadana caawiyaan taasna in fikir laga dhiibto ka xukuumad ahaan macna ka deegaan ahaan inaanu bixino kharashkooga sidoo kale siduu maxamed sheegay xubnaha dabagalka xafiiska madaxweynahana iyagana inaan hoos u dhaadhicino waayo tababarka la qaban doono qolalkii in la diyaariyo dadkii in sidii loogu talagalay loo soo xusho wax badan bay u baahan tahay dad screen gareeya oo follow up ku sameeya ayaa loo baahan yahay kolka xubnahaana inaan hoos u dhaadhicino ayaan fikir ahaan soo jeedinaynaa dhinaca xulashada haddii aanu ka taxadari weyno khatarteedaay leedahay
حتى كوي دادك سي توبري قابك الله صوحو شيحة تايا الدليلة كجرة وانا حبنا قوبن داق مكاس دوا حكيمد تابركي نحيقا وحو نقندونا دمان ترا قوبياشي كرمرياشي ان لا تابر تراحان ويبدنيه وغاديان نكا تحدري وينو دوك يدالا بها ليسكي لان نسوق قاد سيجي لباتوين ان نكو عرقنا فيدباك وان كاسينا كوي طبنات قوات طبنات سوق قد بيه دي وفصل قطبنات dad waaweyno deegaankeena baaxadiisu aad buu ballaaran yahay in guri kasta la hortago wey qaabka loo shaqeynay guri kasta in la hortago ayaa la hor joogsado oo xogti la qoro maana inta meel la iska fariisal lama qori karo guri kasta in la hortago u baahan la guriga hadii la hor istaagi waayo oo la soo qori waayo ma accept garaynay sastateed qof physically fit ah oo meel kasta tagi kara inu noqdo isla markaana tabletka sidii loogu talagalay qof uu isticmaali kara oo xog dhameystiran ka keeni kara dadka ayaa la rabaa haddii household size ku aad buu ballaarin yahay marka deegaanada kale loo fiiriyo halkii qoysba inta qof ee ku nool ama qoysku ka kooban yahay aad buu badan yahay tiradu markay badatana waxa la buuxinaya badan oo time badan waqti badan buu qaadanayaa salaan qoys 15 qof ka kooban 15 qofba magacoodo saddexan daadooda maxay heerkooda waxbarasho diintooda waxa soo dhama duwangel deegaanka tigray oo kala average household size ku waa 4.3 halka oo deegaanka Soomaalida kan official ku ka yahay 6.5 qolka 100 qoys qofka deegaanka tigreega tirakoobaya kow dadkiina way isku dhowdhow yihiino meelba ku rursan yihiin dadku si yaroo fudud buu gaadhi karaa talabaadna household sizekiina uu yar yahay innaka dadkiina way kala fog inay baahsan yihiin household sizekiina uu badan yahay kolka dadaal dheeraad ay nooga baahanta inkastoon codsanay in tirakoobayaasha lanoo kordhiyo commissionka heer qaran aqbalay inta lagu kordhina waan idin ogeysiinaynaa ay dhaheen balse si kasta haday dhahaan wax badan kuma kordhinaya waa inaan ku xisaabtano dad physically fit ah oo meel kasta gaadhi kara isla markaana tabletka isticmaali kara commitment-na leh kolka dhinaca xulashada ka commission ahaana shaqo ballaaran inaanu ka qabano haddii aanu isla garano in aanu gobolada isku kala qorno follow-up in la tago macnaha markasta halkaa in la joogo lama filayo laakiin inaan follow up ku sameyno meesha ku haboon inaan tagno ay noqon doonta kulka arrinta xulashada tirakoobayaasha iyo kormoorayaasha taxadar ballaaran inay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo ta kalena luqadeenni baa lagu tirakoobay macnaha qoraalku waa la turjumay qolka dad luqadda af soomaaliga garanaya waa inay noqdaan maalinka dhaweyd maamulka magaalada jiga soo xushay qaladaad baan ku aragnay qolka meelaha kalena in laga taxadaro waa laga maano qofka duu luqadii garanayn kow dadkiina isma fahmayaan informationkiina si saxa uma gudbay qolka taasina taxadar inaa u baahan tahay ta habeendhaxa dadkuna aada bay u fara badan yihiin deegaan kastana macnaha habeendhaxa la siinaya dadku waa isku mido teen waliba kulayla inta badan leedahay macnaa degmooyinka intooda badan kolka degmooyinku waxay ka caawin karaan inay ka caawiyaan ayay la qumaan innakuna wixii heer deegaan aan ka caawino xubnahan aan u dirayno tusaale ahaan guddiga kor dabagalka iyo xubnihii TOT-ga bixinayay iyo wixii lamid a inaanu ka caawino tirakoobayaasha iyo kormeerayaasha taageeraha u baahan degmooyinku inay fudiyaan taasaan fikir ahaan soo jeedinaynaa dhinaca kale wacyigelintana inaan shaqo badan ka qabano maalin dhaweyd ururka aqoonyahanka ama dalada aqoonyahanka ayaan la shirnay arrimaha tirakoobka ay wax badan naga weydiiyeen informationna waan siinay iyaguna inay shaqooyin qabanayaan bay ballan qaadeen kolka fursad kastoo aanu helo inaanu ka faa'iidaysano arrimaha tirakoobka shacabkeena inaanu ka wacyigelin ayaa muhiima kolka challenge-ga ugu weyn waxa weeye hadda goobaha
dadku sida rasmiga u deganaayeen inay ku soo noqdaan halka qodobkaas ugu muhiimsan halka dad intada tirakoobku socdo in goobihii ay sida rasmiga u deganaayeen inay ku soo noqdaan inaanu ka shaqeyn waa lagama maarmaan dad xuduudda ka gudba haday jiraan balse Itoobiyaana oo deegaankeena dhashay inay soo noqdaan inaanu ka shaqeyno ayaa muhiim qodobka kale ee ka commission ahaan inaanu ogaano muhiimka qabaleyadii aan ka muuqan goob tirakoobyada ama census enumeration areas-ka qabaleyadii aan ka muuqan labay isugu jiraan qaarkood waa kuwa gudaha ku jira oo tirakoobku kabargaraynayo oo maabkii ku jira balse magac ahaanu ku jirin qaarkoodna waa kuwa xuduudaha ku yaalla oo deegaano kale la raaciyay ama special enumeration area laga dhigay kolka kuwa gudaha ku jira ee maabka ku jira waa la cover garaynayaa waxaanu ku heshiinay resultka marka la soo saarayo qabalo kasta tirada shacabka ku nool in la ogaado kolka qabalayadii baarlamaanku ansixiyay ee officialka ahaa in lagu saleeyo resultka aanu ku heshiinay tirakoobkuna cover gareeyo oo la soo tirakoobo dadkaas qabaleyada xuduudaha ku yaalla ama qabaley hoosaadyada xuduudaha ku yaallana waxaanu isla garanay in lagu saleeyo tirakoobkii 1999 kolka qabale kasta ama qabaley hoosaad kasta oo tirakoobkii saddexaad ee dadkii guryaha heer qaran lagu tiriyay deegaanka Soomaalida haddana in lagu tiriyo deegaanka Soomaalida marka laga reebo meelo kooban oo labada dowlad deegaan ee dariska ah ay ku heshiiyeen in qaarna la raaciyo deegaan kale qaarna inna kalena soo raaciyo tusaale ahaan gursmo kale qabaleyda qaarkood ama sentarrada qaarkood iyo qabale hoosaadyada waxa la soo raaciyay deegaanka Soomaalida qaarna Oromia labada madaxweynana way kala saaxdeen document official ah lahayd meelaha kale ee laakiin labada dowlad deegaan ay ku heshiin balse haddana moranku ka taagan yahay in lagu saleeyo 1999 kii baan tusaale ahaan deega Moyaalo kala hadan soo qaadan referendumku wuxuu ka dhicin 4 qabale balse hadda iyagu waxay soo propose gareen 6 qabale inuu special enumeration area noqdo special enumeration area waxa noqon kara meelaha la isku haysto ee referendumna ka dhicin qolka Muyaalo waxa ay 4 meelood oo qadaad maxay ahay Qabanaawa Madamigo iyo Ziroand iyo Zirohulad kaliya in special enumeration area laga dhigo laga sure iyo Buladiin bay ku dareen special enumeration area balse labadaas goobood tirakoobkii 1999 waxay ka tirsanaayeen ama waxa lagu tiriyay deegaanka Soomaaliya kolka go'aankii commissionka markaanu raacno ee waxa lagu daribay ka dhigan deegaanka Soomaaliya meelo badan oo sidaas ah kolka taasna sidaas aanu ku heshiinay kolka wixii saxitaan aanu baahanna in qaabka loo saxo kolka waanu saxayna team technical oo waxaan fahmayaad noo soo diraysaan kolka saxitaankii loo baahnaa inaanu sameyno kale inaad xaqiijisaan bay noqon doontaan bay dhaheen taana sidaas aanu ka yeeli doono kolka intaasaan rabay inaan ku daro qaadii su'aal ama talab xin soo jeedin intaas kadib ayaa waxa la gudagalay in su'aal laga weydiiyo xubnaha warbixinta soo jeediyo qof kastana soo bandhigo wixii talab xinah ee uu ku darayo abaabulka lagu jiro tirakoobka waxaan qabay anigu laba su'aalood ta koowaad waxa weeyaan arintii la xiriirday tirada goobaha goob tirakoobadkii dadka tirakoobka sameeyay iyo kormeerayaashuba seenu waagi soo dhignay laba arrimood baynu salka u saarro ahayd waa mara baaxadda deegaanka oo ka ballaaran deegaamada kale talabaadna waxay ahayd inay jireen markii dib xogta loo baaray goobo fara badan oo qabaleeyo sandarro kuwii uu baarlamaanka deegaanku ansixiyay oon ka dhex muuqan meesha ku jiran marka tii xaalad nololeedka deegaankeena laga duulayay iyo guud ahaan baaxadda uu leeyahay deegaanku arintii su'aashii aynu maalinkii soo dhignay wax jawaabo cad ilaa hadda maana maqlaynin waxaa kaloo halkan aan ku arkaa
قاب ترى كوابات بقى هاي ريبورت مالك فيجر كمان كهرباء أركيني هذا هلك ما حكوت على تداوكن أفر بقول تاتنيشان مية الكردية يعني لما قرر ساكر ده بقى هدي ويهاي يعني سؤال شيء إني شباب تيجي من ترى بين نقطة س يعني ولي وحكة لأنه رجينا إنه لأنه سو كردية وارون يعني ترى قاب كان حلو بقصة هذاي على لها تكنولوجيا ده لقوا قال هيو iyo wacyigelinta loo baahan yahay badiyaar garow gaar ah u baahan yihiin fursadana waa fursad aynaan sinaba u seegi karin dadaal looga baahan cid walba inay mad qanaayay hadaa mustaqbal farabad masir farabad la ummada ku xiran yahay meel yahay dadaal laga hagaran kara maaha laakiin su'aalaha aasaasiga ah jawaab inagoon u helin hadaynu shaqadan ku mashquulo oo ay dhacdo in tusaale ahaan hadda waxa la gudagalaya waqti 12ka bisha laga bilaabo waxa la gudagalaya tababaridii tirakoobayaasha iyo kormeerayaasha waxaa loo qaybin doonaa iyagana meesha ku aadantay in loo qaybin doono qalabkii goorma iman doontaa dadkan iyo adjustmentigan filayna goorma iman doonaa hadduu kasoo dib dhacase ma suurtagal baa in yacni dad aan tababarkana ka qayb gelin qalabkiina aan la siinin ay qayb ka noqdaan yacni inay tirakoobka ay wax ka sameeyaan mise hadduu uu tababarkani dhaco oo sida halkan iga muuqatana uu qorshihii hore ku salaysan qorshihii hore loosu gudbiyey ma sidaas wax ku dhammaanaya su-aasha kaleen ayadana qaba waxa weeyaan aan islahay in yani wax badan loga ogaadaa loo baahan yahay xaqiijinta dadka tirakoobayaasha noqonaya sidaan hadda dhaliisha hadda kuwaba inooga muuqato waxa weeyaan waa laba arrimood waa laynagu yeereeyey tiradii horta marka horeba haddana tiradii laynoogu yeereeyey dadkan looga soo dhigayo inay yacni tababarkan qaataan ama hawshan qabtaan innagaaba hadda dhaliil inoo muuqataa marka arintaa mukhaarish inaguma noqonayso tiradii oo inagu yar iyo dad aan kartidii iyo yacna dad waxbaan u baahannahayn superhuman aan u baahannahay inay shaqadan qabtaan haddii waxba inoo soo kordhi waayaan taa inagoo hayna in xataa shaqsiga lasoo dhiga shaqsi dhaleeshiisi dibba bannaanka inoo taala noqoto in go-aan cad ay xukuumadda ka qaadato hadda wixii loo baahan yahay tallaabooyin seexdaana la qaato dhinaca enumeratorska numberku waa yar yahay su cabdiraxmaan ba sheego baahideenay oo dhan ma dabooli karaan innaga xukuumad ahaan waxaa ila quman inaan qorshaha ku darsano logistical support inaan dadkaas u samayn karno si deegaankeenu maadaama uu dispersed yahay oo dadkuna uu yar yahay markay site dhameeyaan aan xaqiijin karno isla markaba inay saadkaas ka dhaqaaqaan oo meesha ugu dhowo kale ay waxayn karaan marka hawshaas inaan qorshaha ku darsano aan abaabulkeeda iyo diyaar garowgeeda yeelano and I hope that's the only way oo aan ku kabargarayn karno dadkaan ku isticmaali karno laakiin haddaan dhahno sidoodii ayagu halugeeyeen ama meelaha iska joogeen ama ayaga aan ka sugno waxaa laga yaabaa inay hal goob istaa ku noqdaan meeshii kalena waqtiguna waa yaryah oo waqtigii midaan kordhin karnaama midda kale waxaa la yidhi tabletku sensor buu leeyahay oo guryihii hor istaagaya oo gurigii buu dareemayaaba arrinkaasi hadda walaac buu igu kordhiyey oo ah de dadkeenu badanaaba guri ma degana waxaan ka hadlaynaa waa xoolo dhaqato reer guura haddaa marka maxay ka dhigantahay tuuladii keliya oo jingadu ka dhisnayd baanu tiri koobaynaaya ninkii buulka deganaa ama saas deganaayo dadkeenu u badnaa hadduu sensorkii qaban waayaba so population badan meesha inooga waxaysmaayo adjustmentigaasi sideeya maybe waa technical question laakiin ma waxaysan kara ta ugu dambaysa ahay dhinaca beerdeemka waxaynu nidhi degmooyinkeenu ha ka taageereen oo hadduu gaab yimaado maadaama waxaan ka waxaa ila quman arrinkaas inaynu cayino haddii kale degmooyinku dabadaa furan bay ka dhigayaano kharash badan ba hadhowta la oran doonaa waxaa lagu taageeray hawshii tirakoobka iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas waa inaan oran karnaa degmi hebel haddii wax taageerayso wax la jaanguuyay oo aan ognahayo cayiman inay noqoto laakiin wax badan ba isdhexgeli doona waxaa laga yaaba operational costiga ama capitaalkiiba in badan in la yiraahdo si kaley inay noqoto maybe saan u fahmin ma garanayo arrinkaana accountka la furayo oo maaliyaddu ay furayso waxaan anugu qabay in sensusku budgetkooda iyo arrimahoodaasoo dhan uu sideline yahay oo iyagoo howlahoodao dhan waxaysan ma annaga ay nala xiriiraysaayo xafiiskeena maaliyadda in lagu sideline garayo maxaa loogu baahda ina wakiil maalinkii hore waxaanu ka hadlaynay inay gobollada dadku asayn garayn doonaan oo sidaa sanayn doonaan haddana waxaan moodaa istructurkeeni maaliyadda inay dhex mari doonaan marka hawshaasi sidee bay noqon doontaa haddii aanan la helin maabka degaankeena way adkaanaysaa inaan ogaano in dhul laga tegay in lagu dara hadda masii ogaan kara in advance lakin waxa fiicnaan lahayd gaar ahaan meelaha cidhafyada xadadka inaan helo maabka goobaha tirakoobka lagu daro taas waxay noo suuro gelinaan nidhaahdo qaybahana laga tegay
oo naga maqan iyo way noo dhantay inaan dhahdo markaas aan garan karaa laakiin hadii magacuun la qoro de magacu soo gudaha ku jira kii bannaanka laga dhigi karaa meel xadka ahayd baa inta magaciidii la siiyo meel gudaha la siin karaa marka magac keliya marka macno ma keenayo marka inaan maabkii helo gaar ahaan dhinaca xadka waa laga maarmaan si aan u hubinno in goobkaasi inoogu jirtay in kale midda saddexaad xagga gaadiidka central statistical agency-ga maxaa uga qorshaysanay dhinaca gaadiidka haddii laakiin iyaga aanay u qorshaysanay inagale aan isku tashanayno innaga waxay naga rabaa in advansi shirkan kulley ka duwan noqda ayna quman aan idhaahdo logisticali maxaan u baahannahay mise gaadiid baan u baahannahay waxaana ina quman shaqooyinkaan hayno dha intaan joojinno gawaarida aan haysano dha intaan mobilise garayno aan shaqada ku galno taas iyadana taas baan dhihi lahaa arrinta logisticu degmooyin qaarkood mid bay haystaan ama labay haystaan qabliyado kale fog yihiin waqti waa kuleyl oo meela qaarkood hadda waa maxaan ku jiraa march qof hal kilomiter ma lugayn karo haddana dadku lug bay wax ku qabanayaan impossible waxayna quman geedka waxaan haysano intaan shaqooyinka joojino in hawsha lagu galo midda saddexaad degmooyinku ha kaalmeeyaan xagga habeen dhaxa ani suuragali lamaa degmooyinku dhawa cabanayaan waxay leeyihiin dakhli ma helno miisaanad ma hayno mashaariicdi ma fulin karayno iyaga laftigooda iyo xagga dhaqaalaha ka cabanayaan hawshan howl ka fiican oon fulinahayna ma jirto resourcekeena aan ku fulinahay mashaariic qaarkood aan dhisayn habay istagdaday rabto waxay dhaqanka xukuumad ahaan inaan kharash gaara hawshan ugu talagalno oon ku kabayno sababto hawshtan maanta inoogu muhiimsan oon qaban kara inaanu ma garan karo tirada rasmiga oo dadkeena la helo waa laga maarmaan marka resource kasta oon ku bixin kara inaan ku bixino ayaan la quman marka ka xukuumad ahaan innagoo aan waxu qorshaynay degmaya inaan ku riixin degmada inaan ku riixin waxu kusocwaxba ka socon maayaan tasanna arrinta ugu horreysa aan rabo inaan dhaho waxa weeye horta assumptionka aan ku dhaqdhaqaaqayna waxa weeye haddii aan dad badan noqonno wax badan baan helaynaa miisaaniyad ha ahaato doodaha ugu badan waa sida anigu intii hadda aan wax badan ilaa yaraantii markaan ilaa hadda aan eego tiro badan dad badan oo ka tiro badanahay oo naga taya fiican baa jira marka waa inaan isxasuusinaa horta tayada inaan ku dadaalo mustaqbal ahaan xataa arrinkaa tayada quality versus quantity inaan ku baraarugsanaana maanta anigii maxamed wada socon waxaan arkay nin aan qiyaasayo inuu yahay shaqsi tababare tababarte ah oo la rabo inuu dadkii tago sii tababaro ipadkii la siiyey wuu dayacnaa kuwo kale oo fara badanna waa la sheegayay oo dad aan loogu talagelin waxanba aan fahamsanayn marka qofku hadduuna garanayninba qiimaha dhulka iyo waxaan la isku haysto iyo waxa loo halgamaya hadduuna garanaynin inay tiradiisi badato wax macno anigu hadda ma arko mustaqbalna ma lahaanayo sababta aan saa u leeyay waxa weeye waxaan arkay kuwo badan oo maalinkii dhaweyta markaa nasiib yeeshana meesha tago abalkay ka calaacalayeen qaarkood annagay nala soo hadlayeen dee nin ka abalka baa laygu yareeyayle aan fahamsanaynba waxan motivationka la rabay inuu isagu dhaho dadkaygiibaan maogtahay u dadaalayaa anigu waxaan aaminsanahay meel fiican tiradiisu hadday badato dadka noocaas inaan meel weyna gaarsiinaynin ta kale mar haddii aan idhi dadkii dad aan u qalmin baa lasoo xulay waa inuu jiraa isla xisaabtan ninka isaga oo awaamiir cad la siiyey ee layidhi qofka noocaas iyo noocaasee fasalkaa dhigtay soo xul keenay qof laga yaabo inuu kusoo xulay qaraabakiil iyo ina hebel ama oday weyn oo annagoo waalidkan ixtiraamayna haddana aan dee ku habboonayn meeshii ama qof annagoo ixtiraamayna dadkii disabledka ah haddana qof shaqadii aan qaban karin ana waxaan aaminsan ilaa la xisaabtamo qofkaas had guddoomiye degma ha ahaado gobol ha ahaado haddii kale waxaan waxay noqonay wax jaantaan rogana taas annaga oo la xisaabtamayna kuwii khaladka galay islamarkaana waxaan aaminsanay inaan ka faa'iidaysano ciddii kale ee hawsha noo fulin karto waxaan hadda ka fakarayay dhallinyaro badan oo waxaa jirta jaamacadaha dhigta haddii ay ka fursan weyda plan b waa inaan u qaadanaa dhallinyarada jaamacadaha dhigta waxaanay waqtiga soconayaan waa waqti kooban waxaan leenahay waa arrin masiiri ah iyaga inaan ku shaqaysano inaan macnaha plan b ahaan u qaadano shaqaalaha xafiisyada laftigeeda waxaan qabaa doctor cabdiqaadir siduu soo sheegay hawshan haddii ay nala quman tahay inay hawl muhiima tahay inaan cududanada oo dhan isugu geyno baabuurtanada sida hadda markii mararka qaarkood dad ay noo imanayaan xafiisyadu baabuurta way isku soo dardaraan waxaan aaminsanahay gobol hebel wax allaale iyo wixii uu haysto iyo wixii ay dadku ku dari karaan iyo wixii dowladda heer deegaan ay ku dari karto in la isugu geeyo meelaha arrinta dadka madaxweyne kuxeenku kasoo dhawaajiyey ee aan kusoo aragnay markaan kor meeraynay dadka afka aan garanaynin ee gobollada qaarkood sida faafan oo kale ay kusoo dareen waxaan aaminsanahay in haddaba la saxo aan lagu fiirsanin aan loogana xishoonin qowmiyad ahaan totally waa failure marka dadkaa in lagu bedelo dad
ujeedadan ka soo kamira dhalin kara tan kale ee xuduudaha waxaan qabaa anigu marnaba inaanan ka gorgortamin si cad inaan ugu sheegno hadhowto waxa dabinka ii muuqda waxa weeyaan waa markii ugu horreysay idinku astrocoptan ba la leeyahay waxna gacanta nooguma jiraan sida madaxweyne ku-xigeenku u sheegay waxaan filaynaa inay siday go-aamiyeen inay tirada noogu daraan cabdiraxmaan wuxuu soo sheegay tirada 4,400 aanba waan arkay kolley waxaa nooga jahaawab doona yohannes laakiin anugu waxaan aaminsanaa inay tahay typo inay tahay inay error tahay lambarkii weli unana soo gaarin marka waan arki doonaa taana arrimahaasaan kolley rabay inaan dhaho qodobada sida loo soo sheegay ugu raacsanay laakiin arrintan waxaa fiican waqtigiina waa gabagabo guddiga naftiisa shaqooyinkiisa ma cadda hadda waxaan leenahay shaqadii waxaa gacanta ku hayn ku asteengarin maxamed yuusuf keli guddiga heer deegaana tirkobaashan way fadhiyaan wax shaqo rool ay qabanayaan ma jirin marka taa waxaan soo jeedin lahaa maxamed yuusuf keli yaal inuu guddigan shaqooyinkiisa qayb ka mid ah laga dhiga shaqadii heer deegaan la qabanaya guddigan ay qaataan heer deegaan laga asteengarin soo jeedin lahaa mid kale shirarkan in sidan laga bedelo way fiicnaan lahayd maadaama waqtigii gabaabsi yahay guddigan frequent xilliyada uu kulmayo in sida laga bedelo soo jeedin lahaa dhaliishu waa laba si midna waxay ku xiran tahay csa midna annaga nagu xiran tahay wixii innaga nagu xiran isu qarina maaha degme x baa dhibkaa iska leh inaan saacad isla qaato go-aanaan kasoo saarno waxaa mudan guddi fulinta heer deegaan tirkoobka waa kuwan inaan saacad ugu dhashay maa fiican meeshay wax ka khaldan yihin dhalil annaga aan leenahay wixii csa ku xiran aan gooni isaga saaran wixii dhaliishii annaga aan leenahayna in la qaray in fiicna hal cadeeye faafan liibaan afdheer minhilaaya dhibaatooyinkaasa ka jiray maamulka gobolka halala xiriira tallaabo bacdaan ka qaadan waxaan soo kala soo jeedin lahaa xukuumadda ajendadeeda koowaad ee bishan inay noqoto keliya si tirakoobkan xoogga saaran waxaan isu waafajin karnaa haddii qasab ay noqoto inaan tirakoobka la qabto in badanna kaabineyga waa laga hadla wax dib aan u dhigna abaar baa jira xilli fiican kuma soo aadin hadduu roobka dhici waayo maxaa dhici doon waa isweydiinay weli waxay taagan tahay in sideeda lagu fulo haddii istaa dhacdo guud ahaan miisaaniyadeena dib ugu labaan soo jeedin lahaa emergency-gana xooggaan saarno dadku waxay u baahan yihiin biyo ee raashiin lama hayo dadka raashimaday ka cabanayaan dadku waa dhibaataysan yihiin abaaraa jira go-aano qaaroon qaadano hataa ceelasha in afkooga la furo iyo biyo dhaanka la xoojiyey raashimada la gaarsiiyey emergency plankanasna hataa weli effective ma ah marka iyada waxaa dhan ay taagan yihiin howlahana ma fulin karna qabaano marka waxaan dhihilaa guud ahaan qorsheheena xukuumadda u yaalla iyo tirakoobka si aan isu waafajinna aan ku fariisana guddigana shaqooyinkiisa sika gudaha u dhexgala frequencyhaujeedmahadsanti ana waxay la tahay horta inaan hubino ka hor intaan xulitaankan iyo shaqsiyaadku aana ka hadlin in fahamka inagu aanu ku haysana ay ka haystaan degmooyinka oo ay ka haystaan gobollada in arrintaa la hubiyo waxaan aaminsanahay wacyigelinta iyo heerka wacyigelinta aan samaynayno inay aada ma garanaysaa weli u hooseyso shacabkuna su-aalo fara badan ay ku weydiinayaan waxyaalo fara badan aan laga ogeyn dadka aan tababarnay halkan ka tagayna inaan hubinay ahayd haddii la hubiyey in firintii la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay la gaarsiiyey oo dadka wacyigelin intaa la eg ay heleen markaad egtid deegaanada kaliya tvda markaad taawatid sida ay sidan aad garanaysaa la siinaya mudnaanta la siinaya annaga ma haysano meelaha dad laga rarayaa oo meelo kale loo rarayaa ayaa jira laakiin waxaad moodaa annaga weli on the table wax badan oo sidaasa marka laga reebo tababarada inaanaan dhaafin marka qofka lasoo xulayay la keenaya iyo ninka soo xulayaba haddii intaanu ka fahamsannahay uu ka fahamsan yahan waxaan aaminsanahay little bit waxba isyar bedeli lahaa taa marka inaan xoogga saaro oo aan maad garanaysaa aada ugu adkayna anigu aan soo jeedin lahaa haddii ay ahaan lahayd hogaaminteena iyo haddii ay ahaan lahayd qulooyinka kaleba sidoo kale tiimkan iyaguna hadda tababarada bixinaya uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in lagu raaciyo ani waan ku raacsanahay arrintaa in la sameeyo bikaas waxaan waa technolojiyad waxaa la isticmaalaya waa ict marka hadhow halkaa la taga waxa laga yaaba kii hadda dayska lagu tababaro markii halkii la taga inuu isaguna waxyar sidii loogu talagala aan u gudbin sia daraadeed iyaguna intay raacaan inay la ogaadaan oo lagu koro qobolada iyaguna lagu kala qoro iyadana anigu aada baan magaranaysaa ugu raacsanahay waxaa muhiima marka aniga oo aan u arkayaa inay muhiim tahay guud ahaan wixii logistic ah oo dhan in la xisaabiyo oo xafiiska madaxtooyadu arrintaa inuu qaataan anu aaminsanahay ama gaari ha noqdo ama berdheem ha noqdo xitaa kuwa inta jooga berdheemka haddii loogu dari karaan in loogu daraan aaminsanahay because haddii qofku annaga realityga deegaankeena uu sidaa yahay qofka wadaniyad kalema keeni karo oo lacag isaga intuu dee soo xambaarto gurigiis ka soo xambaarto inuusan iman baa laga yaaba 200 marka la siiyo markuu ugu yaraado hoteelku ka heli kara inuu seexdo waa 250 haddii aan meel la siixin marka 250 hadduu hoteelka uga baahan yahay 200 in la siiyo cuntadii suuragal kumaha macnaha qofkiina xabad canjeeriya dee berberiya business lama cunayo marka taa in maad garanaysaa laga bilaabo kuwan halka joogo iyo kuwa shaqada hayo iyo logistiga
iyo tiimamkan in la dhaadhicin iyo madaxtooyada in la dhaadhiciyo anigu naftirkayga agree ku ahay aan garanaysa ku raacsanahay in inta budget ahaan loo eego hal mar ma garanaysaa la qiimeeyaan anigu aaminsanahay doctorka arrintaas aan aad baan ugu raacsanahay because degmooyinku iyagoo hadda xaaladda ku jira haddii la lacag bixiyo haddana wax fudud bay ka soo qaadayaan ama way kugu xisaab xirayaan labada mid bay noqonayaan inay yidhaahdaan iskuule iyo dhakhtarro la dhisay baan rognay iyo inay yidhaahdaan wixii ay iska yaraystaan ayaa dhici doonta waxyaala waxaa jirta hadda tusaale ahaan maab baa la sameeyey sidoo kale qabaliyaduna maab baa laga sameeyey maabka waxaa la yiri GPS baa markii hore guri kasta la geliyey markii la geyn uusan si garaynaya aaladan la wado in gurigii la tagay haddii marka meelihii aan la tegin ay dad joogaan taa iyadana in la xaqiijiyo u baahanaysa qaabkii marka mekanismka inaga deegaan ahaan marka halkii guryaha ku yaaleena la sansigareeyey uu sansigareeyo kuwa kale sideebaa gees loogu saaraya oo lagu ogaan karaa inaan meelahaasi la tirikoobin oo ay u baahayn in la tirikoobo man district level ba arrintaas la siin karaa ma zonal level ba ogaan karaa mase haddaba national level baan ogeysiinaa oo lacal hadday waxa soo baxaan guryo dheeri oo meelo kale ku yaala ama meelahan madarta miyiga ay xoolo dhaqadu degan tahay ku yaala iyaguna sidee laga yeeli doona taas ayaa ila tahay anagu inaan xal inaga ahaan aan qaadano goobaha la cayimay maadaama GPS lagu saleeyey oo qofkii isagoon tegin uu tablet ku diiday in wax lagu buuxiyo tirkoob lagu buuxiyo waxaan ka duulayaa marih ama principalkii aad sheegaysana ahaa aan culayska saarno qof aan la tirinin qasa waxay noqonaysaa in la tirakoobo xataa iyana inoogu jirin maabka taasaan ka duulayaa haddii marka qofku meesha goobtiiba lana siinin tabletka wixii lagu buuxiyo GPS-ka la isku xidhay ilaa uu qofku tago meel hadda dadagan yihiin haddaan already lagu buuxin maabka oo la dhihin ka soo tirakoob tabletku diiday iyadana marka dadka aan la tirakoobin iyagoo jooga maabka horey ugu jirin qabaleyaasha aan ugu jirin GPS maadaama waxaan lagu xidhay oo uu ku shaqaynayo iyadana wuu diidayaa marka waxaan ka wadaa waa in marka hore la saxaa qodobka ah qabaleyaashiina sentarada baarlamaanku ansixiyay dhammaanteed oo lagu buuxiya marka waxaan kulaa GPS-ka kulley si dheereen maayo inta badan waa laga hadlay oo wixii muhiim ah baan ka hadlay laakiin waxaan ka hadlay keliya hadda arrintani xasaasiyad gaar ah leedahay waayo waa masiirkii mustaqbalka umadda wixii maanta ka xumaaday mas-uuliyad inanku baa qaaday cid kale ma qaadayso weli taariikhdiinu gelinaa sida haddaan ka shanqadhinay deegaamada kale waxaa ka socda gargaro weyn oo ay dadkoodii u sheegayaan la kicinayaan wuxuuna kama soo harida saxaafadda midyaha in loo adeegsado sheego kama soo haro sidaan si ka ballaaran xataa inuu u galo oo gobolada la tago oo waxaan aynu sheegayno dadku ay maqlaan oy u caddaato oo istaraatiijiyaddaas haddii ay ku jirto weakness aan xoojino lalaga marmaan marka anigu waan xoojina insha allah wixii waan saxna xagga naga xigay weakness